kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada Fagaare production aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Golaha Amaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan degdeg ah ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, waxayna ku amartay madaxda Puntland iyo Jubaland inay fuliyaan heshiiskii 17-kii September Muqdisho lagu gaaray. Qoraal kulul oo ka soo baxay Qaramada Midoobay oo ku socda madaxda maamul goboleedyada ayaan idin soo gudbin doonaa. Wasiirkii hore ee amniga Jubaland Cabdirashiid Janan oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Jubaland Axmed Madoobe wuxuuna dhaar ku maray inuu weerar ku qaadi doono deegaanada uu heesto Axmed Madoobe. Ra'iisul Wasaare Roble oo ku ballan furay wakiilada beesha caalamka iyo khilaaf arrintaasi ka dhashay oo saameyn ku yeeshay wadahadalladii doorashada, xogo ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Guddoomiye Mursal oo lagu cadaadinayo inuu ka laabto go'aan uu cafis ugu fidinayo 15-ka xildhibaan ee laga mamnuucay kulamada baarlamaanka. Xilli xildhibaano mucaarad ah ay ka codsadeen guddoomiye Mursal inuu cafiyo xildhibaanadaasi, xogo ku saabsan ayaan idin hayaa. Beesha caalamkana waxay ku guuldareysatay isku keenista madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Haddaba maxay tahay sababta aysan beesha caalamka u qasbi karin madaxda Soomaalida oo diidan inay heshiiyaan? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si qarsoodi ah ciidamo uga qoraysa deegaanada maamulka Soomaaliland. Qodobadaasi oo dhan iyo kuwa kale ayaan idin hayaa waa Khamiis taariikhda waxay ku beegan tahay 1 bisha Abriil 2020. Fadlan daawadee like saar muuqaalka lana wadaag asxaabtaada si ay u daawadaan warkii oo faahfaahsan. Markala kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa warkeena. Golaha Amaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan degdeg ah oo albaabada u xirnaa ka yeeshay xaaladda adag ee Soomaaliya, gaar ahaan ismarwaaga ka taagan qabsoomidda doorashada. Golaha Amaanka ee Qaramada Midoobay ayaa marka hore ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada inay xal ka gaaraan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya si degdeg ahna loo qabto doorashada. Qaramada Midoobay oo qoraal adag arintan ka soo saartay ayaa ku amartay madaxda Jubaland iyo Puntland inay fuliyaan heshiiskii 17-kii September ee Muqdisho lagu gaaray iyo heshiiskii 16-kii Febraayo guddiga farsamada ee dowladda iyo maamul goboleedyada matalayay ay ku gaareen Baydhabo. Sidoo kale waxay qoraalkooda si raaciyeen Golaha Amaanka ee Qaramada Midoobay in heshiisyadaasi si degdeg ah loo fuliyo si dalka uu doorasho u aado. Xubnaha beesha caalamka ee jooga Soomaaliya ayaa xal u waayay madaxda Soomaalida kadib markii ay ku guuldareysteen inay wada hadalo isugu keenaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Wakiilada beesha caalamka ayaa xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya u gudbiyay Qaramada Midoobay, waana tan keentay in qoraalkan adag uu hadda ka soo baxo Golaha Amaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiirkii hore ee amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya la heshiiyay ayaa eedeemo kulul u jeediyay madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Janan waxa uu sheegay in sababaha isku khilaafeen madaxweynaha Jubaland ay tahay in kaliya uu doonayo in uu noqdo qofka ugu sareeya iyo qofka ugu hooseeya maamulka Jubaland, isla markaana qof kale uusan waxba u ogoleyn. Wuxuu ku eedeeyay in Axmed Madoobe uu ku fashilmay in muddo 2 sano ah oo ag joogo dib u doorashadiisa uu soo magacaabo golihiisa wasiirada, isla markaana qofka kaliya ee hadda maamulka Jubaland ka jira uu yahay Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in maamulka hadda dhisan ee Jubaland aan loo dhameyn balse uu dowladda Soomaaliya kala shaqeynayo in la dhiso Jubaland loo dhan yahay. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa dhowaan dowladda Soomaaliya waxa ay keentay Muqdisho iyada oo intaasi wixii ka dambeeyay aan waxba war ah laga helin. Wasiirkii hore ee amniga Jubaland Cabdirashiid Janan wuxuu dhaar ku maray inuu weerar ku qaadi doono deegaanada uu heesto Axmed Madoobe, waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo asaga uu weli u socdo wada hadal ay ku doonayaan in xal loogu helo maamulka Jubaland oo Axmed Madoobe uu awood ku heesto. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa daqiiqadihii ugu dambeysay ka baxay balan uu ka qaaday beesha caalamka oo ahayd inuu la kulmo madaxda 5 madaxweyne goboleed si loogu guuleysto qabsoomidda shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. Roble ayaa galabkii Talaadadii xafiiskiisa kula kulmay wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo ku cadaadiyay inuu kaalintiisa hoggaamineed qaato oo uu la kulmo madaxda maamul goboleedyada isla markaana gacan uu ka geysto sidii looga gudbi lahaa ismarwaaga ka taagan qabsoomidda shirka, taasi oo uu aqbalay.
waxaa saacadoon kadib kulankii Rooble ay wakiilada beesha caalamka hadana la kulmeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland kuwaasi oo aad u soo dhaweeyay isla markaana aqbalay inay la kulmaan ra'iisul wasaaraha xubnaha beesha caalamka ayaa isla goobta qoraal ugu diray Rooble una sheegay mowqifka Axmed Madobe iyo Saciid Dane waxaa lagu balamay in la kulmo subaxii Arbacada ee shalay iyadoo qorshuhu ahaa in heshiis looga gaaro ajendaha shirka iyo qaar ka mid ah qodobada kale ee la isku hayo si kastaba goor dambe ayaa ra'iisul wasaaraha Rooble wuxuu qoraal u soo diray beesha caalamka kana cudur daartay kulanka isagoo wakiilada beesha caalamka u sheegay in shanta madaxweyne goboleed ay heshiis ka soo gaaraan ajendaha shirka kadibna ay isaga u soo diraan si uu dib u eegis ugu sameeyo go'aanka Rooble ayaa si aad ah uga caraysiyay wakiilada beesha caalamka ee Axmed Madobe iyo Saciid Dane kuwaasi oo shalay galab soo saaray qoraal ay ku muujinayaan sida ay qaati uga taagan yihiin xagal daacinta ay wadaan madaxda dawladda ma cadda sababta uu Rooble u bedelay mowqifkiisa isla markaana uu uga baxay balantii uu ka qaaday beesha caalamka wararkii ugu dambeeyay ee aan helayno ayaa sheegaya in beesha caalamka ay quus ka taagan tahay xaaladda Soomaaliya gaar ahaan arrimaha doorashooyinka waana tan keentay in golaha amaanka ee qaramada midoobay ay qoraal kulul ka soo saaraan xaaladda guud ee Soomaaliya warran helayno ayaa sheegaya in gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Shaac Cabdiraxmaan uu ka noqday go'aankii uu 15ka xilibaan uga mamnuucay muddo 5 fadhi ah inay ka soo qayb galaan kulamada baarlamaanka kaasi oo abuuray buuq iyo jahwareer soo wajahay golaha xilibaanadana waxay fowdo ka sameeyeen kulan ay sabtida todobaadkan ay yeelan lahaayeen xilibaanada golaha shacabka waxayna diidanayeen in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha Soomaaliya xilibaanadan oo ah kuwa mucaarad ah ayaa shalay laga hor istaagay inay ka qayb galaan kulan ay yeesheen xilibaanada golaha shacabka kaasi oo lagu ansixiyay laba xubnood warbixinna looga dhageystay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya xilibaano uu hoggaaminayo gudoomiyaha hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Madobe qaybna ay ka ahaayeen wasiirkii hore ee warfaafinta xilibaan Maxamed Maareeye iyo wasiirkii hore ee howlaha guud xilibaan Cabdi Fitaax Geesi ayaa habeen hore gudoonka ka dalbaday in cafis u fidiyo 15 xilibaan ee laga ganaaxay fadhiyada golaha shacabka xogtaana helay waxay sheegaysaa in xilibaanadan ay ka soo qaybgali doonaan fadhiga ugu horeeya ee sabtida dhacaya sida qorshuhu yahay sidoo kale gudoonka ayaa xilibaanadii u tagay ku wargeliyay in hadii uu muddo kororsi jiro uu noqon doono ajende waadax ah golahana la horkeeni doono si ay uga doodaan oo aysan jirin wax la qarin doono sida darteedna aan buuq loo baahnayn gudoomi mursal ayaa lagu cadaadinayaa in uu go'aankaasi ka noqdo isla markaana uusan qaadan ama uusan cafis u fidin xilibaanadii uu ka mamnuucay fariyada baarlamaanka ee foodada sameeyay sabtidii la soo dhaafay ila wareejka ka tirsan dadka deegaanka iyo xilibaana ka tirsan golaha shacabka ayaa waxay sheegeen in dawladda Soomaaliya ay ciidan ka qorayso deegaana ka tirsan Soomaaliland wararkan oo aad loo qariyay ayaa ka helnay ila ka tirsan odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalooyinka Laascaanood iyo Ceergaabo waxa kale oo noo xaqiijiyay arintan xilibaana ka tirsan golaha shacabka tirada ciidankan oo aan si rasmi ah loo ogeyn ayaa la sheegay in la qoray laba jeer oo markiiba la qoray ciidan aan ka yareen 400 ilaa 500 oo askari bilowgii ciidanka la qoray ayaa ka mid noqday kumanaanka askari ee loo qaaday dalka Eritrea halka bilo ka horna la qoray kuwa kale oo aan la sheegin halka la geeyay waxa si la xaqiijiyay in loo qortay ciidannimo dhalinyarada tababarka loo qaaday ayaa qaarkood la sheegay in lagu tababaro meelo kale oo ka mid ah gobolada dalka halka qaarka kalena loo qaado dalka dibadiisa dowlad goboleedka Puntland ayaa digniin adag u dirtay shaqaalaha qaramada midoobay ee ku sugan deegaanadeeda kuwaasi oo qaarkood ay diideen inay bixiyaan canshuurtii sida uu sheegay xeerlaalinta Puntland Maxamed Xareed Faarax xeerlaaliye ku xigeenka Puntland oo arintaasi ka hadlay ayaa sheegay inay jiraan 4 qof oo ka mid ah howlwadeenada UN-ka oo diiday bixinta canshuurta ay ku waajibisay dowlad goboleedka Puntland isla markaana laga qaadi doono talaabo adag xeerlaaliye ku xigeenka ayaa ku hanjabay in xubnahaasi ay maxkamadda horgeyn doonaan haddii ay canshuurta ku bixin waayaan kama dambeyn 3da bisha ilaa 4aad ee 2022 sidoo kalena waxa uu xusay inay jiraan 5 xubnood oo kale oo iyaguna aan weli bixin canshuurta oo ka tirsan UN-ka ma ah markii ugu horeysay ee maamulka Puntland uu soo bandhigo magacyada xubno ka howlgala hay'adaha UN-ka oo ay dalbanayaan inay bixiyaan canshuurta waxina dhowr jeer oo hore xirlaalinta Puntland baahisay magacyada shaqaale ay sheegtay inaysan bixin canshuurta ku waajibtay
si kastaba shaqaalaha uu maamulka digniinta u diray ayaa badankood waxay ka howlgalaan oo ay ku sugan yihiin gobolada Bari iyo Mudug waxayna isugu jiraan ajaanib iyo Soomaali ka wada howlgala hay'adaha qaramada midoobay wakiilada beesha caalamka ayaa ku guuldareystay inay xal dhexdhigan madaxda Soomaalida ku dhawaad muddo bil ah waxa Muqdisho ku wada sugan dhamaan madaxda Soomaalida waxayna isku faamilaa yihiin hanaanka qabsoomida doorashada dalka taas oo dib uga dhacday waqtigii loo qorsheeyay intaas waxa socday oo aan kala joogsan dadaalada wakiilada beesha caalamka ay ku doonayaan inuu dhaco shir guud oo madaxda Soomaalida ay heshiis uga gaaraan khilaafka ka taagan hirgelinta doorashooyinka dalka madaxda dawladda federaalka ayaa madaxnayaasha Jubaland iyo Puntland ku eedeenaya inay diidan yihiin ka soo qaybgalka shir guud oo ay isugu yimaadaan madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada si xalka madambeys ah looga gaaro khilaafka doorashada war saxaafadeedkii ugu dambeeyay waxay madaxtooyada Soomaaliya ku sheegtay in Dani Axmed Madobe looga codsanayo inay ka soo qaybgalaan shir weyn dhawaan looga hadli doono ismarwaaga ka taagan doorashada dhankooda war saxaafadeed ay si wada jir u soo saareen madaxda Puntland iyo Jubaland ayay ku sheegeen in madaxda dawladda federaalka ay xagal daacinayaan shirki loo balansanaa inuu ka qabsoomo Muqdisho dad badan waxay isweydiinayaan maxaa beesha caalamka ka hortaagan inay qasbaan madaxda Soomaalida maadaama ay isugu keentay Muqdisho balse aysan wali ku guuleysan inay shir guud isugu keento Professor Ibrahim Farax Bursalid oo ah khabiir ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa uu sharaxay dhowr sababood oo uu aaminsan yahay in beesha caalamka aysan cadaadis xad dhaaf ah ku saari karin siyaasiyiinta isku khilaafsan ayaa dalkooda ee Soomaaliya beesha caalamka ee la sheegayo waxay noqon karaan wadamo ay Soomaaliya u wada hadli karaan dalka dal ama waa urur goboleed heer gobol ama heer qaaradeed ama waa urur caalami ah sida qaramada midoobay iyo wixii la mid ah marna Soomaalidu kuma qasbi karaan jamhuuriyad ahaan iyo dowlad ahaanba in xaanshi loo soo qoray ay ku dhaqanto ama ay raacdo waxaad moodaa in la soo dhaafay xilligii xukuumadda Soomaaliya ay ku jirtay ku meel gaarnimada oo laga caawinayay dal dhiska nabadeynta iyo dib u mideynta tan iyo doorashadii 2012kii waxaad moodaa in laga baxay ku meel gaarnimadii sida darteedna ay tahay in la xurmeeyo gobanimada iyo madaxbanaanida siyaasadeed ee jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu yiri professor Bursalid waanaginta warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production oo ku maasantihiin daawashada warkeenna intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga nabadgelyo